السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وناكسن دواضي الميل كسو دوني دين قلس عطان وما لنمو أحدا هبش ماجي نواة تضبية الواتن سنة دلبا دكون يلبي الواتنك قدو بداد برامج كنكو مغلي دونتان نواحا كمدا إذا مدى روشكا أو دوقين عروسكا باللابي مقالة اللفيف كدي مركي ومريكن كوشيغي إنو كالمتو ساسيني إذا مدى دل كي يكورين مدحينها مريكنكا جو بايدن وحاوسي شخصية اوير مدحينها دالك روشكا فلادمير بوتين يجواب ادك ويكبي حيين روشكو تليها اوغسر ريا عيدما دا روشكونا وحاوشيغي ان اي قول وين كقارين وجيكي كوواد اي دغالك كسعوداها دالكا سي يكورين يدولة كندا او سو مسافرسي قوحونتي سوماليات كدي مركي سيدا لاشيغي اي سميين خيام قرن qodobada asiyo qodobada kala faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibey soo dhawaada aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee dalka Ukraine waxa ay duqeymo xoogan ka socdaan magaalada Lviv ee ku taala duleedka caasimada dalka Ukraine waxaan halkaas la sheegay in ciidamada Ruushku ay weerar baan ku qaadeen oo dhanka cirka ah duqeymo xoogan ay la yahaatan ka socdaan magaaladaasi u dhow caasimada dalka Ukraine magaalada Lviv ayaa wax yar u jirta caasimada dalkaasi waxaana ciidamada Ruushku ay sheegeen in magaaladaasi ay muhiim u tahay dhankooda isla markaana ay doonayaan inay dhinaca caasimada ka aadaan ciidamada Ruushka ayaa guud ahaan ba u muuqda kuwa hareereynaya caasimada dalka Ukraine ee Kyiv way ku sugan yihiin madaxdii ugu sareysay ee dalkaasi Ukraine madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo kulan la qaatay saraakiisha amniga iyo waliba wafdi ka socday dalkaasi Ukraine ayaa u sheegay in Mareykanku uu siinayo kaalmo military oo toos ah isla markaana uu u soo diri doono diyaarada dagaal taasi ayaa u muuqata mid ay aad uga xanaaqeen Ruushka waxana ciidamada Ruushku ay markiiba bilaabeen weerar toos ah oo ay ku qaadayaan caasimada dalkaasi Ukraine xilli lagu tirtirsinayay in ay sameeyaan weerar rais daba jooga oo ay ku qaadaan caasimada dalkaasi Ukraine hawlgalkana ay soo gabagabeeyaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo gaafureegay xuduudka dalka Ukraine uu la leeyahay Poland ayaa la kulmay madaxdii ugu sareysay ee dalkaasi Ukraine ee dhinaca amniga iyo wafdi uu soo diray madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxana uu sheegay Biden in guud ahaanba Mareykanku garab taagan yahay dalkaasi Ukraine isla markaana uu soo diri doono kaalmo military oo ay ku jiraan diyaarado ay aad u xoojin jireen dalkaasi Ukraine waxana Mareykanku waayay meel uu soo mariyo diyaaradahaasi dowlado fara badan ayuu ka codsaday inay sii gaarsiiyaan dalkaasi Ukraine balse way ka gaabsadeen guud ahaanba wadamada uu weydiistay Mareykanku inay diyaaradahaasi gaarsiiyaan dalka Ukraine waxa kamid ah dalka Turkiga oo guud ahaanba ku gacansayray inuu diyaaradahaasi gaarsiiyo caasimada dalka Ukraine ee Kyiv waxana dawladda Turkiga ay sheegtay in waxa Mareykanku uu ka carariyo Turkigu ba ay saameyn ku leedahay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo waliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ahaa saaxiibo isku dhow waxana xilligan ay u muuqataa in wadamada reer galbeedku ay guud ahaanba xoog saarayaan inay labadaasi hoggaamiye kala jiraan Mareykanka ayaa xilligan doonaya inuu si toos ah ugu soo diro kaalmadaasi military oo ay ku jiraan diyaaradahaasi isla markaana uu soo mariyo dalka deriska la ah Ukraine ee Poland waxana ay Poland ogolaatay guud ahaanba in ay diyaaradahaasi ka soo degaan dalkeeda oo ay galaan dalkaasi Ukraine saameynta uu ku yeelan doono lama oga balse waxa ay dadka falanqeeya arrimahaasi sheegayaan in dagaalku uu ku sii ballaaran karayo dalkaasi Poland iyo wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Yurub isla markaana waxa ay sheegeen inaanu Mareykanku ka fiirsan xilligan inuu Yurub doonayo in uu dagaal lugaha u sii geliyo Midowga Yurub ayaa guud ahaanba sheegay in gaashaanbuurta NATO aanay wax talaabaha u qaadi karin gudaha dalkaasi Ukraine isla markaana dagaalka halkaasi ka socda ay ku filan tahay cunaqabateynta lagu soo rogay dalkaasi Ruushka oo dib ugu istaagi doono dhibaatooyinka sida ay sheegeen uu ka wado gudaha dalkaasi Ukraine balse dalka Ruushka ayaa sheegay in haddii ay talaabo soo qaadaan gaashaanbuurta NATO uu adeegsan doono hubka nukliyeerka ah ee wax gumaada dhinaca kale madaxweyne Biden oo ku sugan dalka Poland ayaa sheegay in guud ahaanba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu yahay nin hilibka dadka ka ganacsada wariye u dhashay dalkaasi Poland ayaa weydiiyay su'aal u dhignayd maalin walba waxaa la macaamilaysaa Vladimir Putin bal eeg waxa uu dadkan ku sameeyay maxay kuula muuqataa ayuu ku yidhi waxana uu ku jawaabay madaxweyne Biden waa nin hilibka dadka ka ganacsada isla markaana dhibaato xoog badan ku haya guud ahaanba caalamka
Mareykanka ayaa si toos ah ula macaamili jiray dalkaasi Ruushka, iyagoo mar walbana cambaarayn jiray ficilada uu sameeyay madaxweyne Vladimir Putin, isla markaana waxa uu Mareykanku adeegsan jiray siyaasad u muuqata laba wajiilanimo, waana tamaanta uu weli ka wado waddamada reer Yurub ee dagaalka uu lugaha u sii gelinayo. Dhinaca kale ee taliyaha ciidamada Ruushka, Sergey Rodiskoy, oo ah madaxa howlgallada ee taliska guud ee ciidamada Ruushka, ayaa sheegay in howlgalladii ugu muhiimsanaa ee wejigii koowaad ee howlgalka ay fuliyeen ciidamada Ruushku ay guul muhiim ah ka soo hoyeen. Waxa uu intaasi ku daray in awoodda dagaal ee ciidamada qalabka sida ee dalka Ukrain ay guud ahaanba hoos u dhacday maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ay weerar joogto ah ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaalla dalkaasi Ukrain, iyo weliba saldhigyo milatari oo isku urursanayeen ciidamada dalka Ukrain. Waxa uu sheegay taliyuhu in ay hareereeyeen magaalada caasimada u ah dalkaasi Ukrain ee Kiev, balse xilligan aanay jirin cid ka hortaagan oo qorshayaal ay u dejinayaan qaabka ay ku geli lahaayeen magaaladaasi, iyadoo uu sheegay in ay u fududahay inay magaaladaasi weerar ku qaadaan balse ciidamada Ruushka aan la doonaynin inuu wax khasaaraha ka soo gaadho gudaha caasimadaasi iyo weliba dagaalada ay la geli doonaan. Waxa uu ku sheegay kooxaha fallaagada ah ee gudaha magaalada lagu soo ururiyey. Haatana aan eegno waxa soo badanaya tirada Soomaalida ee dowladda Kanada ay sheegtay in dalkeeda laga musaafurinayo sababo la xiriira xagga sharciga. Qaar ka mid ah Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay qariyeen aqoonsiga Kenya oo ay haysteen, waxaana hadda dowladdu ay sheegtay inay celinayso, halka kuwo kalena go'aan sugayaal ay yihiin. Qaar ka mid ah dadka ay go'aamisay dowladda Kanada in dalka dib looga celiyo ayaa haatan sugaya go'aanka kama dambaysta. Waxay dowladdu tallaabadaasi uga laabatay markii Soomaalida ay sameeyeen isu soo baxyo ay uga soo horjeedaan in dadkaasi lagu celiyo Soomaaliya. Laga bilaabo sanadii 2015-kii waxaa soo badanaya tirada Soomaalida ah ee laga musaafirinayo Kanada. Tirada Soomaalida ah ee laga tarxiiray dalkaasi Kanada ayaa sanadkii 2020-kii gaadhay 16 qof, halka sanadkan ay gaadhi karto 77 qof. Markii dalka Soomaaliya uu burburay, waxa ay Soomaalidu qaxoonti ku noqotay wadamo fara badan oo ku yaalla dunida, waxaana wadamada ay u farxadeen ka mid ah Kanada. Magaalooyin dhowr ah oo ku yaalla wadankaasi ay degan yihiin Soomaalidu, halka magaalada ugu badan ee Soomaalidu ay ka degan tahay dalkaasi Kanada lagu sheegay inay tahay magaalada Toronto. Hase yeeshee, waxay sidoo kale degan yihiin Ottawa iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaalla dalkaasi Kanada. Wadamo fara badan oo ku yaalla dunida ayaa cabashooyin kala duwan ka soo gudbiyay Soomaalida, iyagoo sheegay inay sharciyo fara badan haystaan, isla markaana wadan kasta oo ay tagaan ay isku dayayaan inay ka qaataan sharci, taasi oo caqabad ku noqon karaysa haddii ay iska dhiibaan wadamada waaweyn ee dunida. Qofka noqonaya qaxoontiga waxaa laga doonayaa inuu haysto sharciga waddankiisa oo kaliya, waxaana uu ku doodayaa in dalkiisu uu burbursan yahay, balse haddii aad haysato sharci waddan kale oo nabada, taasi waxay carqalad kugu noqonaysaa in aad hesho sharciga waddanka aad ku doodayso in aad ka hesho. Akhyaarta sarafta leh hawada nagala socota, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.